مسؤولينتا وكالادا بياها مغالادا برعا يا مانتا كوخب تيحارونتا وكالادا سي كولان بلارانو لغوسو بندغي يي واحقابتكي وكالادا بياها لحدي بلودي وقودين بيا كوتا لابساتاي وحانا كولان كاني كاسو قايب غلي مامولكا يشاقالاها وكالادا سي مسؤولينتا مامولكا قوبالكا تقدر عقال حلبانا يا واحكارت كلاو ترابادان وحانا وغورين بمناسبات سي كالي مارياها وكالادا بياها برعا إبراهيم جرد حارق لو كودير عضي واحقابت يدي كالدواني وكالادو اي سميسا يساقو حسين وقتي kala wareegeen ay shaqaalaha wakaaladu dhamaayeen 89 xubnood oo iyagu muddo gaaraysa 12 bilood aan wax mushaharada qaadan halka lacagta deynta ee wakaaladda lagu lahana ay dhameey 980 kun oo milyan oo shilinka Soomaaliland halka ceelasha waqtigaasi shaqeynayeen ay tiradoodu dhameeyd 5 ceel oo 4 kamida ay korontada ka qaadan jireen shirkadda gaarka loo leeyahay ee ka waxaanu dhinaca kale maareeyay Hussein haatan ay si buuxda ugu guuleysteen sidii ay u mideyn lahaayeen shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Burco isla markaan ay u kordhin lahaayeen tirada ceelasha wax soo saarka biyaha oo haatan gaaraya 17 ceel halka gaadiid iyo waliba agab kale oo wakaaladda biyuhu ay baahi weyn u qabtay in ay soo iibsadeen waxaan isku daneynaa inaan horumarin sameyno ugu horreyn waxaan soo iibsanay laba mashiin oo waaweyn oo mid waa 350 kfa yahay oo mashiinada maanta magaalada waraabiya waxaanu kale soo iibsanay kaybaliskii mashiinada ee laydka lagu qaadayay isagana waa soo iibsanay 9 kilometer waxaanu kale soo iibsanay saddex gaari oo maanta baabuurta halka ku arkaysaana oo laba haajirood ah iyo gaari dhan ila saddexdaan soo iibsanay oo waa horumarinta ka mid ah waxaanu soo iibsanay beeb 3 kilometer oo kii roolka haya tuuga habana lagu soo iibsanay dakhliga isna ka soo iibsanayo magaalada aan dhigno inta ugu badanna inta jarmalka ka sokaysa oo ma garanaysaa oo iyo beebkii hore birta ahaan kaga bedelay waxaanu soo iibsanay oo fajiinjiyadii kala bedelayay leerka waxaanu dhisnay dheer dheerkan imika aa ku arkaysaa wakaaladda oo aa garanaysaan halkan inay oodahay oo 125 mitra xildhibaan maxamed diiri iyo xayd oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco ayaa tilmaamay in horumarka ballaaran ay wakaaladdu gaadhay ay horseed u yihiin mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wakaaladda burco oo noqday kuwo isku tiirsan isla markaana waxa uu xusay in shacbigu haatani ay lacagta si buuxda u bixiyaan balse loo baahan yahay in hay'adaha dowladduna ay bixiyaan lacagaha deynta ay ku leedahay wakaaladdu si horumarkeedu u noqdo mid taama maayirka magaalada burco master maxamuud axmed xasan dhagalaab ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday waxqabadyada kala duwan ee wakaaladda biyuhu ay ku tallaabsatay iyo sida ay mas-uuliyiinta maamusha wakaaladdaasi uga run sheegeen horumarinteeda xildhibaan cumar nuur waaye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida somaliland ayaa isaguna geestiisa xusay in wax wada qabsiga iyo horumarka gobolka togdheer u yahay mid looga fadhiyo inay horseed ka noqdaan mas-uuliyiinta maamulka iyo waxkaradka gobolkaasi isla markaana laga dheeraado wax kasta oo caqabad iyo dib u dhac ku keeni kara wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan gobolka gudoomiyaha gobolka togdheer abdu axmed ayir ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay astaamaha horumar ee samaysay wakaaladda biyaha ee burco oo uu ku tilmaamay inay ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha somaliland uu ballanqaaday inuu ka qaban doono baahiyaha arrimaha bulshada gaar ahaan dhinaca biyaha isagoo ugu baaqay barasaabku dhinaca kalena laamaha dowladda ee gobolka togdheer inay bixiyaan lacagaha biyaha deynta ay wakaaladdu leedahay haddii kale ay wakaaladdu awood u yeelan doonto in dhammaanba ay laamahaasi ka jarto biyaha marka laga reebo isbitaalka iyo xabsiga dhexe oo iyaga ay haysato xaalada gaari dhinaca kalena waxaa iyaguna kulankani ka hadlay caaqil baasha oday maxamed xuseen naaleeya good injineer faarax xuseen oday cawil xuseen iyo waxkarad kale oo tiro badan dhammaantoodna waxa ay soo dhaweeyeen horumarka wakaaladda biyaha ee burco ay ku tallaabsatay iyagoo dhinaca kalena eedeyn ballaadhan u soo jeediyey in qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee laga doorto gobolkani togdheer ay wadaan qorshayaal lagu curyaaminayo horumarkaasi ballaadhan ee wakaaladdu gaadhay geesta kalena waxa intii ay munaasabadani socotay halkaas lagu soo bandhigay masrax faneed ka turjumaya horumarka ay gaadhay wakaaladda biyaha ee magaalada burco iyadoo dhinaca kalena abaalmarino lacageed iyo shahaado sharafiya la guddoonsiiyey qaar ka tirsan shaqaalihii ugu firfircoonaa wakaaladda biyaha ee magaalada burco iyo weliba qaar ka tirsan waxkaradka togdheer ee sida joogtada ula shaqeeya wakaaladda ugu dambeyntiina horumarka ballaadhan ee wakaaladda biyaha ee magaalada burco ku tallaabsatay ayaa isagu ah mid ay bulshadu si weyn ugu diirsatay waxaana guud ahaanba inta badan xaafadaha kala gedisan ee magaalada burco ay haatan si joogto ah u helaan biyo ku filan taasoo dhinaca kalena ay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee burco bulshada reer togdheer ay uga mahad celiyeen sida ay u bixiyaan lacagaha biyaha maxamed cawad maxamed shabakada caalamiga oo news burco